calaamadaha ay leedahay bilowga hirarka calmaaniyaddu iyo sida looga hortegi karo iyo si markaa dadka igu xeeran iyo dadka aan isnaqaano aan markaa wax uga ogeysiin lahaa oo wax uga bari lahaa si markaa si wada jir ah aynu markaa hirkaas aan uga hortegno. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamu ya dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha tan mudnaanta iyo sharafta leh iyo Xikma Foundation oo isku hawshay hirgelinta barnaamijkan aadka u wanaagsan. Waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin. Haddaan ka sii ararto buuggeyga, buuggan waxaa weeyaan in waxaan ku sameynayaa gorfayn iyo faallayn waqti oo yar aan haysta yar kadib. Waxaan isku dayayaa meelo badan inaanan taaban oo buugga, saa darteed waxa keliya oo shaqadu tahay hadda waxa weeyaan inaan idinku riixo, idinku dhiirigelinaad buugga akhridaanin oo doontaanin. Buugga waxaa la yidhaahdaa carabi ku qoran yahay Alcalmaaniya Aljus'iya Walcalmaaniya Alshaamila, waxaa qoray doctor Masri oo la yidhaah Cabdiwahaab Almasiiri. Buuggu waa laba folyom ama laba mujalad buu ka kooban yahay. Mid wuxuu qaabilsan yahay xagga theoreticalka aragtida iyo nadari ahaan, halka kale uu qaabilsan yahay applicationka iyo dhaqangelinta aragtida calmaaniyadda. Buugga haddaan guda galo nuxurka uu ka kooban yahay waxa weeyaan in qoraagu wuxuu rabaa inuu burburiyo aragtiyo fara badan oo laga haysto calmaaniyadda ama secularismka si loo yaqaano, oo inta badan aynu ku qeexno dadka arrimahan u dhundoloola kala saarista iyo kala dhantaalidda in la kala gooyo dowladda iyo diinta. Waxaa ugu horreeya rabaa inuu ku sheego doktorku waxa weeyaan in inay adag tahay in la qeexo waxay tahay calmaaniyad oo aanay fududayn si dad badan ka dhaadhacsan. Arrinta labaad rabaa inuu kugu dhiirigeliyaa waxa weeyaan in oo rabaa inuu ku sheego qoraagu in ay jirto laba tallaabo ama laba nooc oo ka mid ah calmaaniyadda, mid ah mid jusi ah oo gobol ah ama qayb ah, halka tan kalena tahay mid comprehensive ah wax badan koobsanaysa oo ka tallaabaysa sidaynu noqonayno qeexidda in dowladda iyo diintii la kala jaro, oo wuxuu leeyahay intaa way ka tallaabaysaa bal waxay noqonaysaa mid intaa ka xeel dheer oo ka fog. Tan gobolka ama calmaaniya jus'iya waa tan inta badan aynu ku qeexnay inay tahay in dowladdii iyo la kala jaro diinta, muasasadii diinta iyo institutionkii dowladnimada in la kala gooyo. Laakiin waxaa taa ka dhalanaysa waxa weeyaan in kadib inay arrinku intaa uu kasii fataho, waa inta arrinku kasii xeel dheeraado, because caqligii isticmaalay inuu kala gooyo ama ay kasoo maaxatay kala goynta diinta iyo dowladdu halkaa kuma joogsanayo, bal waxaa dhacaysa in diinta iyo qiyamka iyo faaliyuga iyo wax kasta wax macnawi a leh laga dhantaalo laga jaro nolosha gebi ahaanteedba, hadday tahay mid gaar iyo hadday tahay mid guudba, tii brifatka ahayd iyo tii publiga ahaydba. Marka guud ahaan wuxuu isku dayayaa inuu kuu sheego aragtidan been abuurka oo inta badan laga yaabo dadka caqligooda inay ku jirtay ah, haddii la kala gooyo diinta iyo dowladdu, arrinku inuu inta halkaa ku xeernaanayo aanu halkaa dhaafayn, bal wuu ka tallaabi doonaa oo marka wuxuu burburinayaa waxa weeyaan in arrinku waa mutataaliyaad, waa sequences, tallaabooyin sixiga iyo hirar sixiga buu fikirkan ku socdaa, oo aakhirka wuxuu u tallaabayaa in nolosha laga siibo qudsiyada iyo muqadasnimada, in bini aadanka laga soo dejiyo qiyamka iyo faaliyiguu lahaa oo lagu soo celiyo naijarka iyo dabeecadda, oo markaa bini aadanku ka soo dhiraandhiriyo qiimihiisii materiaalka ahaa, inuu qiimaha ka soo dhiraandhiriyo caalamka maadiga ah ee muuqda, ee bini aadanku markaa uu ku garowsan karo shantiisa dareemood, in aan bini aadanku aqbalin ama nolosha aanu ka socon ilaa shay aan laga soo dhirandhirin maahane caalamka maadiga. Saa darteed waxaa la tuurayaa waxyaabaha maadiga ka sara marsan ama transcendentigu ah ama mutacaaliga ee dhaafsan, sida Ilaahay, waxyiga, akhlaaqda objectiveka ama mawduuciga ah. Marka waqtigu yartaas kusoo koobay. Waxaan ku soconayaa Yaxye Weli. Su-aasha xigta waxay ku leedahay akhrinta buuggan ma saamaysay, yacni adima ku saamaysay? Isla mid kalaan kuugu darayaa si aad isku raacsata hal mar, maxaa kugu kalifay inaad buuggan doorato ood akhrido, deetana aad la wadaagto dadka iyagoo buugaa kaloo la mida oo badan ay jiraan?
مركور واحد كعب سنة هذا كجماهير ت فضل إن ندقيستانين نودك ضلالين أنت كد بوجها سامين أدو فربضن بيجوا شيء صابتوا أو حوالين وحو أرنك قراءو كأي مل أن أنت بدن لقي استاجن أرنك قراءو ولين أد كوي تمسن ملها كسوقات وقت ودن كمريكنك وأن ودن هذا قوين أما هيركن لا يراه علمانية دي سكل رزمك وكجرو أن وحوها وحولها هي إلهيس يا دكتور كأه إن حبدقن كسته وبناء ذن كلية هاي إنه كأرك كره هل كو كصبر قضي يهل كو كإيمان يو يوح الريح يا فلل كم بناء ذن ك يبهي في يرك كسو فلية هل كأي أصل كوه هل كأي كسو ما حنا يعني مركز خصبة يا إنه بناء ذن كسيدا عيما ودقمه أن سأشك كلوه أن وين بوجن آخري بوجن وحن آخري وحويانين عالم كن ما أنت كنا الله هاي وعالم globalization عالم كودن وحلم ذي هاي الدين ده هنتطوله بلوح لقيا بينه ترى سيدافو هذا وفيسبوك أرتيسن متى وصوبن لقي ولقيا بالله بقفه لا بد أعرف الدين كله جوين هلقف هلقل أو كله سي فرجو أو كله ككل مكران وحويانين عالم كن مركا ما هأرين لفوجيشن كرو وقف كصوماليات وفوجيشن كرو meeshu doona baa joog ama is muslim ka in arigtaan ugu dambeyn ay ku soo burqanayso caalamkeena ay soo galeyso si marka aan wax badan uga fahmo ama aan isugu dayo inaan garto waxa riixaya aragtidan waxyaabaha tilmaamahaadu yihiin manifestation ka iyo calaamadaha ay leedahay bilowga hirirka calmaaniyadu isla looga hortay karo isla marka dadka igu xeeran iyo dadka aan isnaqaano aan marka wax ugu ogeysiin laha oo wax uga bari laha si marka si wada jir ah aan marka hirkaas aan uga hortagno aan akhriska anuu waxaan meesha ka target gareeyo iyo focuskay wax weyn inaan eego waxyaabaha muhiimka ah nolosha gudahaan bini aadanka iyo waayihiisa nolosha iyo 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 hagaajinta xawaasha bini aadanka iyo shakhsta marka haduu Soomaali la galo hadafkan leeyahay ya haduu Carabi la galo haduu English la galo saddexda luqadoodan wax ku akhriyo taytaab waa doona aan buugana waxa keenay inuu soo jiito oo keenay inaan koor mariyo buugta kale wax weynin awoodo u laha inuu falanqeyo oo la faguro waaqaca ka jira in caalamkan maanta dominantiga ama gacanta sare leh markay timaado xagga culture-ka iyo dhaqanka markay timaado xagga awooda military-ga iyo xagga awooda lacageed iyo awooda maadiga waxa soo dhan taas oo keentay marka si marka u dhacdo aan koortag loo fahmo fikirkaas aan inay noqoto inaan buugan wax ka akhriyo oo quraagu marka aad u tahliliyay waaqaca aanan calmaaniyada dhibaatooyay leedahay halkay isugu biyo shubanayso inay noqonayso calmaaniyada ugu dambeyn عالم بلا أذوب دحاذا عالم سنتر كأي مش معيار كأي هالبيج يي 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 ميزان كلقاته مش إلهي كاهد لقى صار إلهي سنتر كا وبنان كنا قلنا يوم يسقى أود أود دش صارته أو سوس شكته إنه يا كان خير كأي وناجا شركة يا حمانتا وحاسورين كان يسوي مركز دقن قليه أو مركز شيء يراه كنا وناكسن كنا حن وبنان كنا قلنا سنتر كا inkastoo quraagu sheegay in halkaas si dhaafi doonto ay gaari doonto marka caalam ku tilmaamay alwaahidiyya saaila caalam bila santara bila udub dhaxada caalam aan jirin dhex aan jirin garab aan jirin midig iyo bidix aan jirin horay iyo gadaal aan jirin kor iyo hoos because waxa lumay halkii santarka ahayd oo laga qaadanayay standardka miyaarka marka jawaabta hadan soo uriyo waxa noqonaysa awooda buugan u laha inuu tafniido oo la fuguro waaqica baakintii inaan buugna akhriyo haduu jir laa buug Soomaaliyeedna isaga ma si durbi la akhri laa laakiin nasiib xumaa may dhayn hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afar gees ama xidig 2 eber 2 afar gees tayo waa telesom.